Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Reble ayaa wareegta uu soo saaray waxa uu xilka kaga qaaday wasiirkiisa arrimaha dibadda Maxamed Cabdirasaaq halka uu wasiir cusubna u magacaabay wasaaraddaasi. Sidoo kale wasiir ku-xigeen cusub ayuu u magacaabay wasaaradda arrimaha dibadda. Ra'iisul Wasaaraha Reble ayaa waxa uu sidoo kalena isku beddel ku sameeyey wasiirada kale ah, wasiirka xanaanada xoolaha iyo sidoo kale wasiirka howlaha guud guryeynta iyo dibadhiska. Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Magacaabis iyo isku bedelid xubno golaha wasiirada. Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Reble markuu arkay qodobka 79-aad faqradiisa 9-aad ee dastuurka ku meelgaarka ah, markuu arkay qodobka 100-aad ee xarfaha ABC ee dastuurka ku meelgaarka ah, markuu arkay qodobka 98-aad faraqadiisa 2-aad xarfaha ABC ee dastuurka kumeelgaarka ah, markuu tixgeliyey howlaha baaxadda leh ee horyaalla xukuumadda federaalka Soomaaliya, markuu tixgeliyey talada madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya, markuu garowsaday baahida loo qabo magacaabidda xubnaha golaha wasiirada jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya, qodobka 1-aad ra'iisul wasaaraha waxa uu magacaabay 1-aad Mudane Cabdisaciid Muuse Cali wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga, 2-aad Mudane Maxamuud Cabdi Xasan Beekos wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga. Ra'iisul wasaaraha sidoo kale qodobka 2-aad waxa uu isku bedelay wasiirada hoos ku xusan, 1-aad Mudane Maxamed Aadan Mucallim Maxamed Soomaali waxaa loo bedelay wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha dhirta iyo daaqa, 2-aad Mudane Xuseen Maxamuud Sheekh Xuseen Badni waxaa isna laga dhigay wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta iyo dib u dhiska, qodobka 3-aad wasiirada cusub ee la magacaabay waxaa la farayaa in sida ugu dhaqsaha badan ay ula wareegaan xilkooda kadib marka la dhaariyo, qodobka 4-aad magacaabistan ayaa waxay dhaqangelaysaa marka uu saxiixo ra'iisul wasaaraha xukuumadda, waana uu saxiixay. Cabdikariim Bishaawi, Televishinka Bulsho. sidan kamaad ogolaateen kaalinta shidaalka ee aad macmiilka u tahay, ha ka ogolaan shirkadaha kale ee adeegyada bixiya. U soo wareeg Somtel. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.